iyadoo aynu maanta warbixinteena aynu ku jalleeci doonno isla markaasina aynu ku soo qaadan doonno garaankaasi kubadda cagta ee malcabka ayaa waxaa si xiriir uga socda ciyaaraha kubadda cagta ah oo aada u xiiso badan. haddaba aynu ku bilownay warbixinteena garoonkaasi kubadda cagta ee malcabka kuna yaala koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxaa si habsamana uga socota koobab kala duwan oo ay markaasi kubadda cagta oo ay dhallinyaradu markaasi isku haleelaan. ciyaaryahanada kubadda cagta oo goobtaasi kusoo bandhiga ciyaar aada u xiiso badnayd, isla markaasina daawadashadeedu ay aada u wacnayd. kooxahan ciyaaryahanada kubadda cagta ah oo kala ahaa Halgan iyo Hurguf oo goobtaasi isku haleelay ayaa waxay goobtaasi kusoo bandhigeen ciyaari aada iyo aada u heer sareysa, isla markaasina weerar iyo weerar celisa. Waa mid markaasi qoloba qolada kooxba kooxda kale ku dadaalaysay muddada ay ciyaartu socotay inay goolal kala dhalayaan, balse may suurto gelin haafkii hore inay goolal la kala caraabaan. garoonkaasi loogu magacdaray Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure rabijannadii ha ugu deeqee ayaa waxa uu yahay isaga laftigiisu mid markaasi dib u habeyn lagu sameeyey oo markaasi cagaftu isku sintay, iyagoo ciyaaryahanaduna kubadda la macaansanayeen cagta oo dhinac kastaba u jiidanaya. ciyaartuna waxay ahayd mid markaasi weerar iyo weerar celisa oo laysmari laayahay. aniguna waxaan ahaa goob jooga goobtaasi ku sugnaa. waxaan ahaa afkii hore ciyaarta sidaan usoo hore usoo sheegay ba laysla dhaafi waayey eber iyo eber, iyadoo natiijaduna ahayd mid markaasi ku soo dhammaatay gool la-aan. ciyaaryahanadu waxay yihiin qaar markaasi khibrad dheeraada u leh dhinaca ciyaarta kubadda cagta ah. haddaba ciyaaryahanadan isku haleelay garoonkaasi malcabka ee kubadda cagta oo da-doodu ka hooseysa 30 jirka ayaa run ahaantii waxay yihiin qaar xirfad dheeraada u leh dhinaca kubadda cagta oo kaale arag siday u maamulayaan kubadda, isla markaasina iskugu hawlayaan inay markaasi kooxda kooxda kale goolka ka dhaliso. haddaba ciyaaryahanadaasi ayaa waxay ka kala soodeen xaafadaha kala ah degmada 31 May ama saxaafadda Isha Boorime, xaafadda ah Ayaxwaan, xaafadda Qandahaar iyo xaafadda Falluuja. ciyaaryahanaduna waxay ahaayeen qaar kubadda markaasi aada iyo aada si wacan u dheelaya oo markaasi ciyaartu waxay ahayd ciyaar aada iyo aada u xiiso badnayd oo kululayd. kubaddanu mar keliyaba ma aanay fadhiisanaynin, inkastoo ciyaartaas ay ahayd mid aada iyo aada u xamaasad badnayd, taasi oo qancisaday dadweynihii markaasi ku sugnaa garoonkaasi ee ciyaartaasi daawanayay. garoonkuna waa mid markaasi isaga laftigiisu dib habeyn lagu sameeyey sidaan horeba usoo sheegay, waay cagaftu isku sintay iyagoo ciyaaryahanadu xilligan kubadda la macaansanaya. run ahaantii ciyaaryahanadu waxay yihiin qaar markaasi muddooyin kala duwan garoonkan kusoo yeeshay ciyaaro saaxiibtinimo ah, oo iyaga laftigoodu waxay yihiin qaar markaasi xifrad dheeraada ama khabiirnimo dheeraada dhinaca kubadda cagta u leh.
iyagu oo markastaba kooxiba kooxda kale tababarayaashooda la soo tashanayay iyagoo tababaruhu ku dadaalay inuu kooxda ka soo horjeeda uuna ka dhaliyo goolal markaasi badan oo uu kaga guuleysto balse waxa ka diidayay dhinaca markaasi ka soo horjeeday ama difaaca ka soo horjeeday oo isagu lahaa limanta laygama helo amase guusha laygama dhaqaajiyo run ahaantii ciyaaryahanadan dabadeedooda ka hooseysa 30 jirka oo goobtaasi isku haleelay ayaa waxay ahayn qaar markaas ugu badda cagta si wacan iskula garanaya oo kale araga sida baaska isku diidiibayaan isla markaasina saaxiibada kale si wacan kubada intay jiitaan baaska markaas uu diibayaa iyaga oo mararka qaar kood sigayay goolka halka mararka qaar kood ay birta garaacayeen hadaba garoonkaasi malacabka ee ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxa ciyaaryahanadu yihiin qaar isku balansada iyagoo koobab kala duwan lagu qaaday ciyaaraha markaas ka socda garoonkaasi malacabka ee kubada cagta lagu ciyaaro ayaa runaanti wuxuu yahay mid maalinba maalinta ka dambaysa heesihiisa iyo xamaasadiisa leh iyadoo koobka rabadaantuna ee ka socda degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa lagu qabto isaga laftigiisuna dhalinyaradu isku balansadaan koobka rabadaanta iyadoo koobkaasi ay ka soo qayb galaan daawadayaal aad u fara badan oo xaafadaha aan hore u soo sheegay ka kala socda warbixinta kooban waxay idin la wadaagay halkan ka soo jeedinaya aniga oo waxay idin soo daayay aqyaaray intan warbixinta warbixin la mid ah inuu kuulimo doono saasiisa dhaafna wabillahi tawfiq waqtiguna haydin wacnaadan idin leeyahay